قويسكاني او اه قويسكا هير ميحسلي او كميد اه قويسسكا عربتا اه اي دكال مقالة دا بربرا ايا مركي اوغوه الرئيسي كعوضي ما ايركن مقالة دا بربرا او اي كاقعوضين ان دول بيروه اي شاگين ان كل هايين ديگان كدوبار انو قيبا كميد الوكاسي كاقاضيو ما ايركن مقالة دا بربرا واسي داي هادل كودگيني قويسكاني او لحد اي ورباهين تا ايا شاگي ان او دولك بيرتاني ايگو اي كدحلين ابهود اسلامر كان اميكا او مرايو دحالكي saddexaad u direyna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne waxaanu nahay carabti magaalada berbera waxaanu deganeen magaalada berbera muddo laba qarni ah labada qarni aanu deganeen beer baan u lahayn beerta ilma macsari baan la yiraahdaa waxaanu lahayn beerta ilaa iyo turkiyi muddada aanu beerta lahayn muddada dheer oo awoogay ka dhaxlay dhalka maanta wuxuu maraya anigu kiisa dhaxad baan taaganay arurteedii iyo waxay si arurteedii ku haysi dhalan magaci shalaad baan u taaganay maanta waxa nagu haystoon ugu qabsaday maayirka magaalada Cabdishakuur Cidin ayaa nagu haystoon madaxweyne kaaga ergeeyayna waxa weeyaan in Cidin de beeriisa wala yaqaano biyo guure haayeen beerteeda anaga sharciyadeedii waanu haysanaa waan oo dhanyahay madaxweyne madaxa meel la taabto ka sareysa ma jirto waxa ku taala dubar dubar bay ku taala waa meesha biyo magaalada berbera uga yimaadaan koonfur bay ka xigtaa magaalada berbera koonfur bari bay ka xigtaa mudane madaxweyne waxa weeyaan waa noo hanjabay hanjabaad buu noogu daray maalin walba wuxuu neeyay waa idin leeyna waa idin dilaya wadada waa naga xidhay gaari ayu iyo ood buu naga xidhay tiraba saddex jeer afar jeer in ka badan buu noocaga jugleeyo noo hanjabay oo yiri waan ku dilayaa shalay ugu dambeysay oo markuu sultaankaygana candhuufta ku tufaayay oo yiri waa idin leeynaya mudane madaxweyne maanta waxaanu kaaga ergeynaynaa dee haddii hoostaadana lagu boobo oo hoostaadana lagu laayo oo calanka hoostiisa iyo madaxweynihiina lagu dee waxa weeyaan marka madaxweyne waxaanu leenayaa arrinka wax nagala qabo hadlayaa oo aan baaq u dirayaa magacaygu waa Caashi Axmed Faarax waxaan halkan ka kala hadlayaa oo baaq u dirayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ilaahay ha ku dhowro madaxaagana ha raajo waxaan kaaga dacwoonaynaa oo mishkati aan ka nahay maayirka magaalada berbera Cabdi Shakuur Cidin wadanka waxaanu deganay laba qarni baanu maraynaa labada qarni waxaanu lahayn beer cid waliba way taqaanay waxa laga soo guri jiray timir khariifta bahaashka gobka cid waliba way taqaanaa Cabdi Shakuur Cidin intuu isdhex taagay buu aniga ayaa iska leh xoog buu nagaga haystaa wax iyagii nagagana qaaday maxay haytay nooguna hanjabayaa oo leeyahay haddaan mar dambe aan idinku arko rasaas baan idinla dhacaya gacantayda ayaan idinkaga shaqaynaya inaan kaa Cabdikariin hooyadii baan ahay ee hadlayay hadlaysay madaxweyne waxaan kuu sheegayaa inankaasu maanta haddii uu gacan bini aadan ku dhinto oo bili aadan wuxuu geysto inuu Cabdi Shakuur Cidin arrintaa ka kowyaho ka dambeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay mudane waxaanu doonaynaa inaad il raxmadeed ku soo eegto dadkan baahan dadkan maatada dadkan masaakiinta ah ee lagu dhacayo magaalada berbera oo beerta jirtay muddada dheeraadka 200 sanadood ee la bilaabantay waqtigii turkiga dadkii dhaxalkeeda lahaa maanta dusha uu kaga soo degay oo uu yiraahdo leh halka maanta waxaan uga dirnaa baaq madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland golaha guurtida Soomaaliland iyo golaha baarlamaanka annaga oo ku hadlaya afka madax dhaqameedka beelaha carbeed ee Soomaaliland waxaanu deganahay Soomaaliland muddo ilaa 3 qarni ilaa 4 qarni ah maanta baaqan wuxuu daaran yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan cid ka sareysa jirin iyo golihiisa xukuumadda waxaanu berbera anigu hadda muddo ku sugnaa bil ah waxaanu joognay arrinta beerta heer macsari ee ku taala jiida dubar meesha la yahdo oo beertaas oo ay lahayn 200 oo sanadood waa 200 oo qarni biyaha berbera iyo beertaas maalin bay wada bilaabmeen maanta waxay maraysaa xilligii qarnigii shanaad bay maraysaa markii aanu maayirka la kulanay wuxuu yiri awoogeyna ma degin aabahayna ma degin waxaan ku haystaa xoog kana tagi maayo shalay ugu dambeysay caga juglayn iyo rasaas baan la dhacayaa baanu waxaan ku yiri uu nagu sameeyay goobii ka horreeyay aanu isugu nimina wuxuu lahaa waa kala baxayna markii aanu ku noor meesha ka soo gashay anaga noo sheegna wuxuu yiri shalay ku soo gabagabeeyay xoog baan ku haystaa aanu hayn
هذا إنه بيلا عربي دتك يهيل يهوا وصهوري على كتبرة السومالان من هنا عربي بدك كتيم واقوي دي قدو صهوري على كتبرة السومالان مدح ويني شعب كا كوب باقي وحليه أنا لنا وكوه لنا يا الهوست هذا أنا أقول لين لين وحوي عد كلنا وحوي شجع منه بيشا وكسر شدو دت في عنوي وانوي دكنا هاي احترام بنو هنا بنو استكلم ماير كم بقالة بربرة عبد الشكور عدي نو نسكودي نينا نعبشدني وحكوي دي نو عيال النوس ورجل التلفون كيس جعنت أحدنا أوجي Sorry, the mobile phone you have dialed is switched on.